وزير كأرمها دبادة إيران محمد جافاد صريف أي وحا وشاقي إن إيران أي سبوح ذا أفلين دون توهشيسكي دنك نوكليركا أي سند كي لبدي يكون يشان يطبانكي هديبو يري مدحوينها لدورتي أمريكان كتشو بايدن وكاقاضو عنا قبطينها وكسور رغي مدحوين دانال ترام وزير كارمها دبادة إيران وحو الشاقي إن لفلين كروهشيسكاس يدو الله مرا يو صدح أمر فلينيد madaxweynaha la doortay Mareykanka Joe Biden waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono heshiiska nuclearka kaasi oo ay Iran la gashay quwadaha shanta ah ee dunida iyo Jarmalka oo weheliyay hadii uu sayiri ay Iran ku soo noqoto dhabihi toosna ee heshiiska diblomaasiin iyo falanqeeyayaal ku xeel dheer siyaasada adduunka ayaa waxay sheegeen inaanay tani ku dhici karin habeen kaliya iyagoo ku sababayay inay jirto is-aaminaad la'aan baahsan oo soo kala dhex gashay dhinacyada iyagoo diblomaasiyiin tan iyo falanqeeyayaashanina sheegay in loo baahan yahay ka go'naansho labada dhinacba ka yimaada wasiirka arrimaha dibadda iraaniyiintu carabka kuma adkayn in maraykanku magdhow bixiyo taasi oo uu madaxweyne ruuxaaniga dalkaasi iraan uu isagu dhankiisa ku adkaysanayo in magdhow laga bixiyo dhaawacyada lasoo gaarsiiyey teheraan ee ka dhashay cunaq qabateynta la soo cusboonaysiiyey kadib heshiiskii dhanka nukleerka taasi oo si weyn u taabatay dhaqaalaha waddankaasi Iran. Maxamed Javad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda Iran, wuxuu sheegay in mar walba dalkiisu uu diyaar u yahay la xaajoodka Mareykanka kadib markii uu aqalka cad baneeyay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo yimid madaxweynihii markaasi la doortay oo ahaa madaxweynaha imika xilka ka sii degaya Donald Trump. Ayaa Trump waxa uu ka baxay heshiiskii ay Iran la gashay maamulkii ka horeeyay iyo quwadaha adduunka kaasi oo ku saabsanaa dhanka nukleerka isagoo isla mar ahaantaana ku soo rogay cunaqabateyno si ballaaran u taabtay dhaqaalaha iyo nolosha dadka Iraaniyiinta ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasab. Hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys